sayilkaasi wuxuu leeyahay nadar baan ku galay inaan lacag siiyo qof miskiina. Hooyaday oo baahi qabtay ma siin karaa oo nadarkii ma iga gudaysaa? Jawaabtu waa maya. Hooyada hadday miskiin baahi qabto tahay, aday nafaqadeedu waajib kugu tahay. Nafaqadii waajibka kugu ahayd nadarkaagi iyo kafaaradaadii kuma bixin kartide, xoolaadii waajibkaagi iyo dantaadii aad ku qabsatay wey. Saas darteed asalka iyo faracu sayna zakadu ugu bixin iyagoo laleeyahay waa masaakiin, kafaaraadkuna nadar iyo dhaartoona midna kuma baxaan. Saas darteed aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyda iyo ilmaha dhashay waxay sii dhaleen kafaarada dhaarta iyo kafaara gudka nadarka iyo xoolaha zakada ah midna laguma bixin karo, lama siin karo. Baahi iyo masaakiin weyana looma siin karo. Wabillahi tawfiiq. فرد يا شبل الإيمان، فرد واصدح بالقرآن، فرد يا شبل الإيمان، فرد واصدح بالقرآن.